Soomaaliland ayaa ee kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi. Xasan Maal ayaa warkan mar kale Hargeysa inooga soo diray. munaasabadani oo ahayd mid xisbiga kulmiye ku soo dhaweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal ka soo kala jeeda deegaanada aw barxadle qolbuulale iyo celiyo waxaana ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga kulmiye oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xubna ka tirsan golaha wasiirada duqa caasimada hargeysa madax dhaqameed cuqaal dhallinyaro iyo haween xubnahani isugu jira taageerayaasha iyo siyaasiyiinta cuqaasha ayaa sharaxay sababaha ay ku doorteen in cududdooda taageero ay ku biiriyaan xisbiga kulmiye beri hadduu soo baxo muuse bixi mid walba waxaan anaga ku abtiyaa foodkaan ku siiyey warni walaba sidayadaa ka badheen oo kala jab oo iska horkaalay oo iscadeeya waxaa ku jirta bini-aadnigu meel ma haddaynu jaba ku shirno saddex in inaga hadhaaba laga yaaba degmooyinka qacalibaax maroodi jeex hargeysaha kala reedin gebigeeduba haba kala reedin gebigeega waxaanay kulmiye iyo haddaan nahay deegaanka salaxlay kulli waxaanay kulmiye maanta hadal badin maayo ee aan dhallinyaradeeda afkooda ku hadlayo in masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed uu ku jiro xisbigan kulmiye kana tashanay kana soo baaraan degnay mar wuxuu noqday nin reer Hargeysa marna wuxuu noqday abtiyaashi dabli baaxbay baratay ee dambaroodi saaraan marna wuxuu noqday siiraan yaa ku sabooday oo u saxeexay marna wuxuu noqday tolkii baa dhinac taagan miyuu cirra haybsan karaa guddoomiyaha musabbix sidaasaanu nahay waadna aragtaa sharaftayada iyo sida halgabanaya iyo sidan wejigaanu lele waad la socota iyo ilaa koore dunduna cad laba celiyo rabaso qolbulo leh inay yare waa garanaysaan raggan uus wada yaqaana udubka intaa dega wuxuu u diyaar garo xoogiisa iyo quwaddiisa isuu geeya xisbiga wasiirka warfaafinta cismaan cabdilaahi saxardiid caddaani wasiiru dowlaha madaxtooyada maxamed muuse abees iyo hoggaanka sare ee xisbiga ayaa dhammaantood qalbi furan ku soo dhaweeyey taageerayaashani ku soo biiray xisbiga kulmiye war miyaad aragteen xisbi aan weligiiba isqabanayn madaxweynenimana doonaya horta miyaa weligiina aragteen miyaa weligiina aragteen wasiir shan sannadood madaxweynuhu ag fadhiyey ee somalilan oo dhammi usoo maraysay wixii sii sheegta miyaa aragteen taariikhda ya horta miyaa aragteen weligiina yaallihiin miyaa aragteen nin intuu halkaa isa soo taago fagaare ummad dhan odhanaya anigaa wadooyinka sameeyey oo anigaa cirka caseeyey oo anigaa dhulka madoobeeyey oo anigaa caana soo daayey oo anigaa saka caana ka keenay oo anigaa waryaadeed waa marka labaad waxaan idiin sheeginaa beesha meeshan maraysa inaanay beel keliya ahayn ee ay tahay hoggaankii beesha ciidagale halka ay maraana ay tahay waddada la raacayo waxaan ku darsanayaa kale ciidamada qalabka sidaa waddan waxaa lagu noqdaa ciidamada qaranka sidaa waxa weeyaan kuwa nabadgelyada habeen iyo daraar waddani wuu u hanjabayaa waa wax laga dhiidiyo annagu odhan mayna ka kacay soomaalilan uma baahnaa cid ku tartanta inay dadka caadifad geliso soomaalilan waxay u baahan tahay dimuqraadiyad qofkii tartamayaa haati burhaanad waa diyaaro u soo socda xafladda labaad oo cabdikahir oo taa cabdikahir markaynu qabaano xafladda baynu u baahanay ma jirto ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga talada haya ee kulmiye ahna musharaxa madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa munaasabaddaasi khudbad uu ka jeediyey waxay isugu jirtay soo dhaweynta taageerayaashani waxaan leeyahay soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka abtiyii u duceeyo
الناس وما نقول مركز الدعاء أورت أنا سويه لأنه الدعاء الصوت ترى قد يلا يلا تكالة وحا ليلة هذا هدي لين أرن لوديو إنك استوى الله كاو إنك استوى كبد عيار ياهاتو فرس لفول ياهاتو فيارا لغاها ياهاتو قرى لوتل ياهاتو إنك استوى حل لوديو حل كامركا أمامرو لبا هذا أمبا صباح شكرا ما تاني سيقول بيت أمدا إنتا لغا كوبية تاغرتي waxaa doonayaa inaan isla ogaano dhowr qodob hadii aynu sidii aynu sunnimid oo aynu kulmiyo nagu taageerteen waxa wanaagsan inaan isla garano waxyaalaha aynu soconayo waxyaalaha aynu doorin Hassan Maalidar Television ka RTN magaalada Hargeysa